in kadib markii maamulka SNM uu isaga tagay Cabdirasaaq Khaliif uu qaato kursigiisa baarlamaanka maamulka SNM balse sargaalkan iyada oo la filayo ayuu soo istaagay isaga oo furimaha dagaalka ku sugan waxa uu ku labisnaa tuutihiisi waxa banaanka u yaalay sida sawirada iyo muqaalada qaybtood laga arki karo gaarigii uu sida tooska ah darawalka uga ahaa dagaalka xaq u dirirka iyo halganka iyo kacdoonka buluugga ana uu kaga qayb galay si cad ayuu u soo istaagay waxa uu la hadlay warbaahinta waxa uuna si cad u sheegay in isagu uusan baahnayn in uusan ahayn ninkii dadkiisa iyo deegaankiisa oo u baahan maalintii la rabay isdhiibi lahaa waxa uu sheegay in uu garanayo waxa ay ugu fadhiyaan dadka deegaanada SSC isla markaana waxa uu bannaanka soo dhigay in uu og yahay in inta uu beeshiisa iyo maamulkeeda isaga tago inaysan cid kale qayb ka noqonayn isla markaana uusan beel kale maamulkeed aaday maamulka SNM ee loogu magacdiray Somaliland ayuu sheegay in uu la siman yahay dhul ahaan deegaan ahaan iyo dad ahaanba maamulka SSC khaatumo ama in uu qayb ahaan kaba awood yar yahay sidaas awgeed waxa uu sheegay in uusan joogin xilligii uu isku dhiibi lahaa maamul isaga la mid ah iyo sidoo kale dad isaga la mid ah taasna ay tahay arrin liidasho ah oo si toos ah uu bannaanka ugu soo dhigayo dhammaanba rabitaanka SNM iyo sidoo kale qaabka uu u bahdilayo ninkan waxa uu sheegay markii ugu horreysay in taleefankiisa ay dabka ka rideen isla markaana ay wicitaan kala daaleen xubno ka tirsan saraakiisha maamulka SNM siyaasiyiinta maamulkaas iyo sidoo kale qaar ka mid ah salaadiinta beesha Isaaq waxa uu sheegay in xubnahan salaadiinta ah iyo xubnaha saraakiisha ahba ay si weyn u doondoonayaan in isagu uu ka soo tago dadka deegaanada SSC isla markaana uu isku dhiibo dhankaas iyo nidaamka SNM balse waxa uu sheegay taas in marnaba aysan suuragal ahayn marka dhankiisa la fiiriyo caqabadaha gaarka ah iyo culaysyada ay wajahayaan ayuu sheegay in aysan ahayn mid xilligan la hor istaagi karo ama la fili karo waxa uu sheegay taas bedelkeed in uu qaadanayo go'aanka kama dambeysta ah ee ah in uu meesha ka saaro dhammaanba caqabadaha iyo culaysyada kala duwan ee ay wajahayaan qalaskan sargaalka ah isla markaana isaga oo garkiisu cirro yeeshay weli u taagan dadkiisa iyo deegaankiisa inuu difaaco waxa uu si toos ah u sheegay in uu isagu haddii uu xildhibaannimo rabo haddii uu wasiirnimo rabo haddii uu maamul kale rabo hadduu sargaalnimo rabo hadduu taliyanimo rabo hadduu raaxo rabo hadduu nasasho rabo hadduu farxad rabo hadduu nolol rabo hadduu horumar rabo intaba uu ka helayo dadka deegaanada SSC isla markaana aysan jirin sabab ay ugu soo waashaan dhinacyada SNM sargaalkan waxa uu sheegay haddiiba ay dhici lahayd in uu isku dhiibo dhankaas iyo nidaamka SNM isla markaana laba maalmood iyo dhowr maalmood ama dhowrka bilood oo soo socota ay si toos ah dhaqaale iyo lacag u siiyaan marka dagaalkan uu dhamaado uuna u baahdo in deegaankiisa dib ugu soo laabto ceebta iyo fadeexada u taala weliba markaasna in aysan ammaani doonin garab istaagi doonin soona dhaweyn doonin xubnaha beesha Isaaq ay hadda soo wacaya ayuu sheegay taas bedelkeedna ay caayi doonaan sida hadda ay ku sameynayaan xubnihii la soo shaqeeyay oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif ama xubnaha kale ee maayarka magaalada Laascaanood iyo mas-uuliyiin kale ay ka mid yihiin taas oo bannaanka keentay sida ay dhinacyadan u qaateen go'aamada sida tooska ah ugu muuqda inay yihiin kuwa meesha ka saaraya dhammaanba rabitaanka iyo sidoo kale duulitaanka dadka deegaanada SSC waxay caayaan
wax ka sheegan af lagaadeeyaan isla markaana afkoodu ugu adag yahay kuwa iyaga la soo shaqeeyay waxay ku sheegan inay yihiin dad aan aqal lahayn maskax lahayn dad baahna oo iyagu ay wax ka dhigeen dad aan horumar sameyn karin oo iyagu ay bareen qaabka wax loo cuno qaabka loo labistay qaabka siyaasi loo noqdo taas waxay ka dhigan tahay in uu sargaalkan siiyay ama uu bixiyay jawaabtii ku habboonay marka uu horeeyay oo soo istaageyna waxa uu yiri anigu ma baahni mana ihi ninkii dadkiisa laga dhex kaxaysan lahaa ama laga iibsan lahaa waxa uu sheegay in uusan diyaar u ahayn inuu qaato go'aannadan dhiiqada ah iyo sidoo kale tallaabooyinka u muuqda inay yihiin kuwa si toos ah bannaanka u soo dhigaya dhammaanba caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee ay wajahayaan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayuu sheegay in uu hadda ka tirsan yahay ninkan ayaa sidoo kale dhan kale marka la fiiriyo u sii quusgooyey SNM iyo sidoo kale dhammaan isku dayadeeda ninkan sargaalka waxa uu sheegay in isagu hadda uu ka tirsan yahay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxa uu sheegay marka ay arkaan garkiisa cad ama ay fiiriyaan dhaqaalaha iyo ganacsiga uu ku leeyahay gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama marka ay eegaan siyaasadda iyo waqtiga dheer ee uu ku soo jiray in qaybtood ay la yaabi doonaan in uu yahay sargaal ka tirsan ciidamada xaq u dirirka SSC waxa uu sheegay inuu yahay sargaal dadkiisa deegaankiisa iyo diintiisa difaacaya isla markaana marka ay uu ganacsigiisa ka faa'iideysanayo marka uu siyaasadiisa soo bandhigayo marka uu ku nasanayo ganacsigiisa iyo waxqabadkiisa hore ay tahay marka uu helo deegaan uu ku nasto waxuuna sheegay markaas ay tahay marka uu dadkiisa iyo deegaankiisa xoreeyo maamul ay iyagu leeyihiin uu si toosa ugu taago oo guliba uu maamulkaas isagu qayb ka yeesho amaba xilalka ay wax ka soo gaari waayaan balse uu dareemo lahaanshiyo maamul sida ay dareemayaan dadka Hargeysa dadka Burco iyo dadka Barbara waxa uu sheegay in dadkaas haddii aysan xitaa xil helin ay dareemayaan lahaanshiyo maamul ay madaxweyne ka yihiin ay gudoomiyihii golaha marka la fiiriyo guurtida yihiin maamul ay wasaaradihii wada haystaan maamul ay xil kasto sare maxkamadihii sare iyo xirilaanta haystaan isla markaana lahaanshiyaas uu ka dhigayo in kuwa xataa aan xilalka hadda hayn ay heli doonaan waxa uu sheegay ninkan in isna uu doonayo in lahaanshiyo uu dareemo maamul caasimadu tahay laascaanood ammaankeeda sugi kara oo aysan cid madax jabisa dhicin waxa uu sheegay in ganacsatada isaga la midka ah siyaasiyiinta iyo dadka wax ku oolka ah dadka deegaanada SSC aysan laascaanood u ogolayn isaaq inay ku noolaadaan taasna si aysan ugu noolaan ay sameeyeen madax jabis ciidamada SNM ka tirsan oo si weyn dhibaato u gaarsiiyay dadka deegaanada SSC taas oo lagu sheegay inay tahay arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale go'aamo u muuqda inay yihiin kuwa waqti badan nidaamka SNM ee Hargeysa uu ka shaqeynayay waxa uu sheegay hadda inay ka nasteen madax jabiskii cabsidii badnayd culayskii saarnaa iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ay sida tooska ah u wajihi jireen waxa uu ninkan u quusgooyay isla markaana caloosha ka soo riday dhammaanba dhinacyadii SNM ee sida tooska ah saameynta ugu lahaa arrintan waxa uuna cadeeyey in xubno siyaasiyiin ganacsato iyo odayaal ahba ay taleefankiisa ku soo waasheen uu doonayay booska Cabdirsaaq Khaliif inuu qaato booskaas qaadashadiisuna waxa uu sheegay inay tahay arrin ceeb ah warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona wararka soo kordhaya dhibaatooyinka ku dhacaya nidaamka SNM.